waxaan maqalnay inuu ka baxsaday iskuulka ee una baxsaday gobolka Shabeellada dhex inuu u baxsaday waana rajaynaynaa insha Allah in ila dhig islaam qarsoome inuu soo noqon doono inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan u tacsiinaya ustaad Cabdiraxmaan Macluw oo gacan ka xaq daran daraad ku dishay iskuulkii uu ku jiray oo cashar ka bixinayay ku yaala degmada Madiina gobolka Banaadir ilaahay u naxariisto ehelkii iyo maaragtay asxaabteena samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda waxbarashada oo kaalin mug leh ka qaadatay xaqsoorkii iyo istaagii inuu helo maaragtay gacan ku dhiiglihii dariiqi saxda ahaa lagu abaalmarin lahaa gacantii maaragtay wax geysatay sidii lagu soo qaban lahaa uu istaagtay saddex maalmoodna iskuulladii maaragtay gobolka Banaadir fasaxa siiyey aad iyo aad aan uga mahadcelinayaa taasna waxay dhiirigelinaysaa in cadaalad la helo institution kasto ama hay-ad kasto oo maaragtay ka mid ah dowladda iyo ururada bulshada haddii ay u istaagi lahaayeen ama ka dhiidhin lahaayeen waxa khaladka ah dhacay iyo sidii loo saxi lahaa dalka meel uu gaari lahaa wanaagga maaragtay waxayna kaabi lahaayeen hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga inay ku dhiiradaan inay howlahaas degdeg wax uga qabtaan aad baan uga mahadcelinayaa mar kale waxaa kaloon u mahadcelinayaa dhammaan inta Soomaaliyeed oo xildhibaanada ay kow ka yihiin arrintaas ayaga laftooda iftiimiyey muujiyeena sida ay uga xun yihiin arrintaa iyada ah marka waxaan rajaynaynaa in si degdeg ah loo soo qabto hay-adaha amnigan mar kale ugu baaqaynaa inay arrintaas xil gaar iska saaraan ceebteedana iska fogeeyaan xogta ma hayo saxda ah laakiin waxaan rajaynaynaa in ilaahay idimkiis waxaan maqalnay inuu ka baxsaday iskuulka una baxsaday gobolka Shabeellada dhex inuu u baxsaday waana rajaynaynaa insha Allah in ilaa dhiig islaam ma qarsoome inuu soo noqon doono oo isaga iskeeni doona rajaynaynaa Shabeellada dhex awooda dowladda isku mid ay ka yihiin dowladda Shabeellada dhex way maamushaa waxay tahay sababta qof inta bulsho uga baxsaday oo Shabeellada dhex uu dhumanayo dalka waxaad xogogaal u tahay in weli hay-adaha amniga sidii la rabay inaan u xoog badnayn ninkii baxsanayana siduu doono ha u cararo laakiin xaq muslim ama dhiig muslim wax qarsoomaya ma aha wuuna soo noqon doonaa yarkii luul dilayba wuu baxsaday waana la soo helay waa la soo qabtay waxaa laga soo qabtay xuduntii eriyadii uu ka soo jeeday ama maaragtay deegaankiis ehelkiisa aana soo qabtay xisaabtan la-aanta iyo cadaaladda oo daahaysa inay gundhig u tahay in dhacdooyinkan ay soo noqnoqdaan baarlamaanka yaa tihiin hay-adaha garsoorka iyo xukuumadda maxaad ugula xisaabtami la-adihiin in cadaaladda la dedejiyo haddii xataa ugu yaraan aan laga hortegi karin in dhacdooyinkan ay dhacaan waxay ka mid tahay hadalkan aan jeedinayn waxay ka mid tahay dhiirigelinta in la isdhaliilo la isceebaysto un keliya looma taagne waxaa loo taagan yahay in laysu iftiimiyo sida uu xaq u yahay dariiqa saxda ahna ay tahay laakiin maalin kasta codsi baad u dirtiin dowladda codsi maaha waxaan direyno waa baaq codsi maaha codsiga kadibna waxaa ku xigi doona in la xisaabtamo aad aan u mahadsantay. Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.